madaxweynaha ku meel gaarka ee Puntland ahna madaxweynaha ku-xigeenka ayaa safar dhulka ku kala bixiyey qaar ka mid ah gobollada Puntland isagoona ka bilaabay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Madow. Ugu dambeynna gobollada Kirkaar iyo Bari ayuu madaxweynuhu gaaray isagoo saaka gaaray magaalada Boosaas ee xarunta ganacsiga Puntland. Mas-uuliyiinta dowladda, heer gobol, siyaasiyiinta iyo laamaha kala duwan ee ciidamada Puntland iyo sidoo kale shacabka magaalada Boosaaso ayaa soo dhaweyn maqaamkeedu sarreeya u sameeyey madaxweynaha ku meel gaarka ah ee Puntland ahna madaxweynaha ku-xigeenka, wasiiro, maamulka heer gobol iyo kan degmada magaalada Boosaaso ayaa madaxweynaha hadalla soo dhaweyna ku soo dhaweeyey. Waxaa farxad weyn maanta noo ah inaan magaalada Boosa ku soo dhaweyno madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan oo wafdi hogaaminaya ballaaran oo u yimi gobolka Bari degmada Boosaaso shaqooyin iyo kormeer iyo indha-indhayn intaba muddo badan waa ku sugaynay. Waxaan rajaynaynaa insha allah bidlahi karim inaan nala ciidi doonto oo aan nala joogi doonto. Ciidihii iyo mulciid baa na ku soo hayaya fooda. Waxaa la filayaa insha allah in axadda insha allah la ciido. Mudan madaxweyne ku-xigeen, waxaa farxad weyn noo ah maamulka gobolka Bari haddaanu nahay iyo degmada Boosaaso inaad noo timaado adigoo waftiga hogaaminayso maalmihii ugu dambeeyey Rabadaanka bisha barakeysan. Guud ahaan gobolku waa nabad weeye madaxweyne ku-xigeen. Marka laga reebo abaaro baahsan oo gobolka ka jira oo ay la wadaagaan gobollada kale Puntland, mar koowaad iyo mar labaadna waxaan ku leenahay kusoo dhawo gobolka Bari. Runtii maanta waa maalin farxadeed. Waxaa na soo booqday oo maaragtay gobolka kormeer iyo shaqo iyo insha allahu indha-indhayn ba u yimi madaxweyne ku-xigeenkii Puntland Axmed Cilmi Cismaan. Runtii madaxweyne gobolku aad iyo aad buu ugu baahnaa waqtigan inaad maaragtay soo gaarto oo dareenka bulshada oo maalmo farxadeed kusoo wajahan yihiin. Runtii maalmaha farxadeedna aad iyo aad qiimo weyn bay noo leedahay inaad waxa weeye nagula ciido. Intaa kadibna madaxweynaha ku meel gaarka ee Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ka mahadceliyey sida meeqaamkeedu sarreeyey loogu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso. Abaabulka la sameeyey aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana u mahadcelinayaa ciddii soo abaabushay oo gobolka iyo degmada iyo ay ka mid yihiin iyo ciddii kale la abaabushay. Ammaanta la qaba, idinla qaba waxaa odayaal, magaalada degan oo siyaasiyiin hore iyo kuwa hadda jooga iyo baac mushteri ganacsato, runtii aan safkii ku arkayey aad baan ugu mahadcelinayaa. Intaa markaan ka gudbo safarkan aanu idinku nimi, wuxuu ahaa kormeer caadi ah runtii oo la xidhiidha nabadgelyada, abaaraha, kuurgal maxaytay dadka, bal nolosha dadka, xagga nabadgelyada, xagga abaaraha, biyo dhaamiska, inaan xog ka helo gobollada aanu maraynay iyo degmooyinkaba. Waa safarkii ugu horreeyay gobollada intaa lagu ku tago madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna ku sugan madaxweynaha Puntland Cabdiqani Axmed Maxamed. Telefishka saab garow qoon maal islaam ii fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama islaam una dir 1500.